waxaan marka hore horta uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee raaligelinta uga bixiyay arrinkii ay xildhibaanaduna ay uga qaateen. Marka kolley marka la shaqeynayo qaladku waa iska dhacaa, laakiin qarashadii qiraalkii uu sameeyey iyo aqbalaadeenna la isku daray in la shaqeeyo bay noqonaysaa. Taasina waxaan filayaa inay halkaa inaga soo xidhbaso wada shaqeyn dambe la samayn doono. Wasiirka waxaan weydiin lahaa su-aashayda koowaad oo ah xeerkan wuxuu u baahan yahay miisaaniyad lagu shaqeeyo oo dadka u baahan Soomaaliyeed ee kaalmada sharciga u baahan, oo seen wada ognahayna dadkeennu intooda badan maxkamadaha iyo lawyeriska inaan iska bixin karin, ma loo helayaa miisaaniyad ku filan? Talabaad oo ah ma la helayaa dad xirfad u leh oo aan dadka loo adeegayo dacwadda kasii xumaynine wuxuu hagaajiyaa? Iyada lafteedu waa su-aal muhiim oo meesha ku jirta. Haddaan xirfadlayaal loo helin, wax laga yaabaa qofkii muwaadinka ah miskiinka ahaa in dhib badan loo sii geysto oo sharciguna lagu rogo, laga yaabaa nin lacag leh lawyer fiican soo kaxaysto halkaa lagaga badiyo. Su-aasha kalena weydiin lahaa wasiirka waxay madax bannaanida ma hay-ad madax bannaan baa ka dhigaysaan sida meelaha qaarkood la sameeyo, oo wasaaraddii ka madax bannaan, bulshadii ka madax bannaan, si hadhow toolana marka la sameynayo fundraisinga loogu sameeyo dhaqaalaha oo cid kasta, hadday tahay qof muxsina, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybeeda kale, qof walbaaba uu ku soo hirto oo loo sameeyo meel xisaab leh oo lagala xisaabtamo say wax u baxayaan san looga shaqaynayo oo ka madax bannaan gacan haymadaysa. Taasina ma jirtaa. Haddii aan mid kale ku darsado oo su-aal kale oo ku saabsan wasaaradda oo aan soo koobayo, hadda waxaa yara jirtay maalmahan inay jireen xabsiyada oo kale dad muddo dhaaf jiray, waxaa ka muuqata halkaa wasiir in xagga kormeerku ay dhib ka taagan tahay. Marka haddii ay jiraan hay-ad madax bannaan oo kormeer samaysa jeelasha oo aan u ogolaanin qofka marka lasoo xidha gelinka dambe iyo gelinka horeba soo marta si aynan qaladkaasi usoo dhidhicin oo dadka lasoo xidha, inta badan waxaa laga yaabaa way dhacdaa shaqa markay jirto mar walbana way dhacaysaa. Ma idiin qorshaysantay inaa hay-adaha kormeerka aad xoojisaan si ayna u dhicin in mar dambe qof muddo dhaafa amba saacad ha noqoto amba bil ha noqoto ayna u dhicin? Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Dr. Axmed Aadan.